murtida maanta. waa ayaamaheenii allabariga ducadiyo aamiintu yeedhee laynaga aqbalaye iimaansan iyo uur hagaagsan iyo af wanaagsan ku ciida. dunida islaamku waxay leedahay maalmo agteeda aad ugu weynoo ay u damaashaado, kuwaase ay ka mid yihiin labada iidoode caanka ah, tan soonfur iyo tan arafo. waana laba ilaahay u yeelay dadka rumeeyey ee dartiis u cibaado fasha, sanadkiibana mar soo mara, mid walibana waxay cirbisaa oo ebidaa cibaado weyn ee islaamku sameeyo. oo tan soonfurna waxay ebidaa soonka, tan arafana xajka. midda aynu maanta u dabaaldegaynee ah iidda soonfurna waxay ahayd tii iid ugu horraysay ee uu tukaday suubanaheennii nebi moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa allaha yeele, sanadkii ay taariikhda islaamka ee hijrada lagu magacaaba laba jirsatay. murtideennan maantuna waa tix ka mid ah hees iid ammaanahe uu dumay abwaanka weyne durduriya murtida caynbacaynka xuseen ow faarax, waxayna hirarka hawada kaga baahdaa codka dhilane hoobalka cabdi tahliil. waana tix si tifatiran u gaarsiinaysa dadweynaha islaamka hambalyo diiran iyo bogaadin rayrayn maantan weyne ay ku jiraan iidda barakaysan, ayagoo soo dhammaystay soonkii khayrka badnaa ee waajibkoodii iska ridaye ay u xalaalowday cuniddii iyo cabbiddii ay ka afxirnaayeen bil dhan dharaaraheeda, haddana xidhiir fur looga dhigay. waa ayaamaheennii allabarigiyo ducadiyo aamiintu yeedhee laynaga aqbalaye iimaansan iyo uur hagaagsan iyo af wanaagsan ku ciida. waa murti na baraysa habka doorka ahe ay dadka islaamku ku soo dhoweeyaan iidda oo ay isku dhaafiyaan maalmaheeda wanaagsan ee sanadkiiba mar soo martinaya. kaasee ah in allabarigiya khayrka la badsado oo ay guri walba nawda ducadiyo aamiintu ka yeerto, ayadoo la isu laab xaaran yahaye aan ciil iyo hiif la isu qabine, kii muslin ahe iniq lagu tabanayayba cafi iyo masaabax laga yeelay, ee la isdhaafsanayo hadalla macaane farax iyo laabqabowsi leh, dhegtana u raaxeeya. intaase ay u sii dheer tahay in loo calool dabco masaakiinta iyo inta dhibaataysan, oo ay iridaha u ballaqaan kuwa hantida ilaahay siiyey ee ku ammaansaday. meertada booqashada guryaha ku imanaysana waa in weji dhoolbiraya iyo gacmo furan lagu soo dhoweeyo, looguna adcigo. marka ay baxayaanna lala saan qaadee lagu sagootiyo si habboon. waa ayaamaheennii allabariga ducadiyo aamiintu yeertay. waa erayo na xusuusinaya inayan ulajeeddada iiddu ahayn tumasho xaaraaniyo hadba baartag iyo baashaal sarqaannimo, ee ay tahay ulajeeddadu inaan laga bixin wixii kuu bannaan iyo baryada eebbe. ugu dambaystiina waxaan ugu hambalyaynaynaa inta iiddaani dhab ahaan ugu dhalatay. waa intii soontaye iid wanaagsanoo khayr badan sanad walba kula soo noqnoqota oo samo ku soo marta.